munaasabadan lagu dahfurayay qorshaha hawleedka gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland TV ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay weheliyaan madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Axmed Ilm Cismaan Karaash iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxa ka qayb galay golayaasha dawladda gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, mas-uuliyiin xilal soo qabtay, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa madasha ku soo bandhigay jadwalka shaqo ee loo marayo hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ka dhacda Puntland. Gudoomiyaha gudiga ku meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guleed Saalax Barre, ayaa ka warbixiyay sida ay gudigu u wajahayaan howlaha hirgelinta nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Waxaanu si rasmi ugu dhawaaqay diiwaangelinta ururada siyaasadda ay bilaabi doonaan 15-ka bishan aan ku jirno. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ee hadda talada haysa ay 800 kordhisay miisaaniyadda ku baxaysa howlaha gudiga doorashooyinka Puntland. Waxa uu ballan qaaday in bisha Oktoobar ee sanadka 2020-ka ay dhammaan degmooyinka Puntland ka qaban doonaan doorasho qof iyo cod. Gudiga oo anigu aan ka mid ahay gudoomiyaha waxay waxaa magacaabay xilli hore, waxaanu haysanaa waqti nagu filan oo aan si habsami leh u hirgelin aan ku hirgelin karno hanaankaani. Dowladdu waxay dhinaca kale 800 in ka badan kordhisay miisaaniyadda gudiga, taas oo wax badan ka bedeli doonta miisaanaantii hadafka ahayd ee deeqaha dibadda. Waxaan dhinaca kale dhamaystiri doonaa dhammaan sharciyada dhiman ee muhiimka u ah hanaankan. Waxaan dowladda kala shaqayn doonaa kala xadinta xuduudaha degmooyinka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga. Waxaan diiwaangelin u samayn doonaa codbixiyayaasha. Waxaan samayn doonaa wacyigelin ballaaran. Waxaan hawlgelin doonaa xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka xilli dhow. Waxaas oo dhan waxay aasaas u noqon doonaan qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo qabsoonta xilliga loo asteeyay ilaalinigiis. Oo ah 15-ka Diseembar, waxaa si rasmi ah gudigu u furay diiwaangelinta ururada siyaasadda oo socon doona muddo 3 bilood ah. Dhammaan habraacyada, shuruudaha iyo dokumentiyada muhiimka u ah isdiiwaangelintaas waxay diyaar ku yihiin xarumaha dhexe ee TPEG. Waxaan ugu shaaraynayaa kana codsanayaa dhammaan daneeyayaasha hanaankan iyo guud ahaan dadweynaha inay u diyaar garoobaan, gab istaagaan qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta dhammaan dowladaha hoose ee Puntland bisha Oktoobar 2021 ilaa ilaahiis. Gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin xilal soo qabtay, madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo siyaasiyiin ayaa munaasabadda ka hadlay. Ma ahan markii koowaad iyo labaad ee barnaamijkan oo kale lagu dahfuro garoway, balse waa markii koowaad ee xukuumadda talada haysa ay sanadkii koowaad ku soo dhisto gudiga doorashooyinka ugu xilsaaran. Sidaas darteed waxaan codkayga ku biirinayaa hambalyada gudaha iyo dibaddaba la hubiyey hoggaanka iyo golayaasha cusub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa geeddi-socodkii balaawgu aan daruuray dowladdu hogaaminayay doktor cabdixaan farowle oo hawl baan qabatay in caawa ciyaalka misna marka la tago lagu daafurayo si ay loo hogaamiso geeddi-socodka insha allah finaalka ahaa oo ay ku gaari lahayn hal qof hal cod. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha mudan ayaa dhiimar weyn. Caawa waa habeen weyn, waa habeen farxadeed, waa habeen aynu cagta saarnay geeddi-socodka dimuqraadiyadda. Xagga siyaasadda haddii aan ka hadlo, waxa weeye siyaasadda doorashadu ilaahay idankii waa hawl badan tahay. Wacyigelinta la adkeeyo madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne adiga doorashada tan soo dedejiya, hawsha ugu badanna gudiga doorashooyinka adigaa kaaga fadhinaa inaad la qabatid. Hadday dhaqaale tahay, hadday caqabada turbaxabixinta tahay, runtii waxaan si aada ugu mahadcelinayaa oo ah markii ugu horeysay 5 xukuumadood oo dalka soo maray in dhowrkii bilooda ugu horeeyey ee noqoto xukuumaddaani xukuumaddii ugu horeysay oo ku dhaqaaqda in ay magacaawdo ama dardar geliso doorashada dimuqraadiyadda. Gudiga waxaa leeyahay
waxa muujisteen inaad diyaar tihiin, wax diyaarsana waa u tilaabeen, wax badanna waa ku darteen. Waxaad muujisteen kalsooni inaad diyaar tihiin. Rajadu waxay tahay in madaxweyne goor hore magacaabay gudigu rag karti ka muuqato hawsha ku fulinay yihiin dadaalayaanna. Arrinka hore oo aan ku soo caanamaalnay oo dhaqanka ah anigu uu hambalyadiya oo arrinkay na soo gaarsiiyey maanta inaan cawaalka isugu nimaadno isimo iyo nabadoonno iyo dad dhaqan, inkastuu noqday wax kasti waqti bay leeyihiin, waqti xoogaa ciriirinu ku noqday oo aynu gaarnay inaynu tuhun badan oo siyaasadeed iyo burbur inaynu ku dhawaano. Haddana alxamdulilah dadkana dad wanaagsan. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Jaamac Faande, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.